وزيرك وسارة داريمها قدها السومالي لان محمد كاهن احمد يوفت وسيره وهقامين يو كسغن مقالة دابرعو ايا ساك وحاك كرمارين ريدين كسما يقوبيه السيدة حبسميدة اللي اللوغة قادن يكارك عود بحنت دروشو ينك السومالي لان مركاي كرمير كودو سودا ميستان وعسيو ذا تشيرا ورباهن تاكولا هلين حالكان واتشام عدد مقالة دابرعو وحانا كبر بحيان قوبها يسومارين سيدة اي اشيقينيين ديوان قرينتا قبل كانت تقلير يدقمينك كلا قبل كسالي قبل كمحانك ولا هدايا سناك بكاتر سن ديوان قرينتو حيل لقنا اي امك كوبا عقانتاي سومالي دو حكومة هما هدا هالي عيل بي مارن بي عيل تشوكتا وحيل لقا كريئة قفك موادن كيهي اي سورة قل او تحي ان او عدكيس ديوان كشادو سيدو حقيسا او هرا او ادارتو عدا nidaamka dawladda hadii ay tahay golihiisa deegaanka iyo hadii ay tahay golihiisa wakiilada uu doorto sida laasligaad waxa laga marmaan noqonaysa in dadku aad iyo aad xil isaga saaraan oo tirada gobolkooda xil iska saaraan oo codkiisa uu diiwaan gashado si uu doorto golihiisa deegaanka iyo golihiisa baarlamaanka labadaba waxyaalaha jira waxa weeye goobaha aan soo marnay in dad badan codkoodii gubtay oo ay khilaafeen nidaamkii loogu talagalay diiwaangelinta waxana loogu talagalay barxaladda u dambeysa oo waqtigeedu uu badan yahay oo dhowr iyo toban maalmood uu yahay inay dadku markaa kaar bedelka iyo maxaanku dhahdayay meesha uu doonayo codkiisa inuu ula guuro haduu codkiisa doonayo inuu maanta barxa ka qaado oo meel kale uu codkiisa geysto oo ka tashado dadka waxaan leenahay nidaamka la raaco waxaanan leenahay degmooyinka iminka uu ka socdo diiwaangelintu ceelafweyn garaadag oodweyne caynala burco buuhood leh in intaba xoog la saaro oo ay dadka muwaadiniintii codkooda ay dhiibtaan annagu saaka kormeer baan ku gala bixinay gobolka togdheer magaalada madaxdiisa burco daamaheeda kala duwan waxaan soo aragnay shaqadoo si fiican u socota dadkoo si wacan isu diiwaangelinaya waxyaala wixii caadiga ahaa dhaliil ahaa ee jiray meel qalab ka yar xumaada iyo meel militar ka xumaada iyo waxaas commissionka asaga oo warhaya annaguna waan ku xoojinay dareenkayagii dadkuna si wacan oo niyad sabiya bay isu diiwaangelinayeen waxa quraha aanu ku buurinayna waxa weeye dadka aanu leenahay marka hore waxa haystaan waa afar casho afartiina casho ka faa'iideysta hal isdiiwaangeliyo diiwaangelinta waxa weeye waxay dadka isdiiwaangelinaya dadkii aan hore isu diiwaangelin iyo dadka qaangaaray wixii intaa ka duwan ee kaar bedel ah ee kaar lumay ah qof doonaya inuu gobolkan uu joogo muujiyo meel kale ka qaatay oo ka bedesho waqtigeeday leedahay waxaanu helay dhaliilaha odhanaya dadkii oo kaararkii hore haysta inay galeen dabeedna labadii kaadba ka gubteen dabeedna qofkaas saas ku cod waaya waxaanu uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba qof kaad lihi inaanu toos u gelin oo kaad laba isku dayay inuu qaato haduu doonayo inuu kaarka bedesho waqti buu leeyahay waqtigiisa ha galo cabdiqani baafa telefishinka star magaalada burco.